Oh my god, maanta classka dacadeen isniin kasta aan imaadaa maanta laakiin buuq maxaa dhacay السلام عليكم عليال sabti wanaagsan maanta weekly vlogina sabti ayaan bilaabanaa markaas laba cishood ma ka dhigi waayo isniintii ayaan ku dadaalay intaan soo dhigo markaas laba cishood ma noqonay guys ii sheega ma waxaan soo dhigaa 3 muuqaal toddobaadkii mise 2 muuqaal ani 2 muuqaal ayaa fudud laakiin 3 muuqaal markaan soo dhigo waxaan u fiirsaday dad badan ayaa channelkayga helaa xagga YouTube 3 muuqaal toddobaadkii ay fiicanta laakiin is too much work for me. labada muuqaal ee markasta ku cusub waa weekly vlog Monday, Isniintii iyo Jimcihina muuqaalada dhirigelinta laakiin Arbacadii marar waxaan soo dhigaa muuqaalada iscaateysiga laakiin wax adoonaysiin walahi ii sheega I don't know man ii sheega because it's too much work and badankiinuna de saa uga ma heshiin muuqaalada iscaateysiga markaas I don't know. Anyways, waxaan lahaa maanta waxaan ku bilaabanaa vloggeena brunch asxaabta ayaan is arkanaa habli SWE Somali woman entrepreneur ayaan is arkanaa markaa kadibna guriga intaan ku soo noqdaa alaab diraa muuqaalani duubaa markaas de maanta waa maalin aad iyo aad u mashquulsan ina marsha maanta makeup kaygu soo cajiib u soo baxay sugbanin baa tusaabart ka waramo ala makeupka waa necab yahay intaan marsado laakiin markaan marsan yahay waan ka helaa of course inta la marsanaya inta la iska meeraya necab yahay anyways ina marsha guys maanta downtown ayaa imaada downtown waan necab yahay waayo meel gaari la dhigo ma jiro markaa bismillah السلام عليكم وكون هبليه SWE Somali business Somali women entrepreneurs Somali women entrepreneurs كواحدة كده بيسي Somali Canadian Business Expo وكاس دادان سأرجنا وح كرجان تاي وح عجيبة نيسو الصعدة هاي نجيبان بلوني ده خلاص شقة ديبان ودنا إن شاء الله إن شاء الله the 4th edition ما صصنا إن شاء الله السلام عليكم عليال يمكن قولي قصة نقضي وندالي هاي بالسنكا وصدحتي waxaan ka baxay guriga 12kii anyways laba order ayaa laga dalbaday oo nii diyaarinayaa waan yar tusi gabadhan Van Cleef ee dalbatay badanka kani ayaa la dalbadaa iyo ka dahabiga soo xagan ayaan ugu xireynay waxaan setkii complete-ka markalkii dhagihii katinadii iyo gacantii madowga waa caan dadka ka hela marka waa kan setkii xagan ayaan ugu xireynayaa kani ayuu dhow yahay kana waa ka maanta xirnaa it's very nice labada dhinac buu leeyahay uu ka yar weyn yahay flowerka yar weyn that's the first orderka labaad ayaa iminkan diyaarinay kee gabadhan kale waxay dalbatay setkan madow laakiin ilqadaha ayaa ka yar duwan ilqadahan itusi ilqaduhu kuna kuwa dhaadheer so fargal kuwa madow sakani sugaani furo وانا adjustable marka waa weynayn kartaa waana yareyn kartaa marka seedka fargalkan ayaa la socda laakiin waxaana ku darsatayna fargalkan oo ka dahabiga oo dahabigana waxa weyn dadku badan ka helaan marka saliga dhameeyaa gacantuna waa tan siinanta kale laakiin markasiin gacanteedan si tuweker weyn tahay tani markaas kanibe dabatay siriskuna waa always the same so it's what I can so yeah intan ayaan diyaarinay waan daalayahay muuqaalintan duubaan doonay maanta laakiin waan daalayahay bas khalaas alaabtan ayaan diri markaas de waa inoo bari toole insha allah ma salaam
intaana iloobina actually siliska ma arkaysiin infinityga waa siliska ugu caana website-kayga kani dadku badan ku iibsadaan 4 magac ayaa ku qori kartaa xagan 2 magac ma ku qoray bariyaha maanta waan xirtay mid aan waan samaysan nafteeda anyways I know bari walaalayaal maanta waa isniin shalay toole waan ka boodnay weekly vlogga maanta gymkan tagayaa hadhow toolay laakiin waxaan doonay intaan yar duubo sidaan u sameeyo coffeegayga horta decaf ayaan cabaa kafeegu saa ma sii dhibo laakiin kafeega aanu cabo runtii bunkaa cabo waa bun caano laga buuxiyo markaa bunkii asligaba maaha markaas waxaan soo iibsadaa markasta decaf so wuxuu ii sameynayaa wuxuu siinayaa dhadhankii bunka laakiin caffeine kuma jiro ma yar baaba ku jira laakiin coffee waxaan u jecelahay intaan u samaysto ice coffee ayaan ka dhigaa waana macaanaystaa waxaana protein powder ayaan ku daraa iyo waxyaabo badan oo kale oo nitusi doono basicka ayaan horta nitusi sidoo dee haddaad Djibouti joogtid haddii Africa joogtid magaalada ee adagta intaa heshid protein powder ka soo qaad coffeega saa u samaystaan nitusi inshallah and then markaas horta waxaa soo qaadanaysaa markaas baalsaas u weyn waa kan waxaad u baahan tahay instant coffee marka bunka marka biyaha lagu daro diyaarka ah ayaa u baahan tahay ma aha bunka caadiga it's very important so inta doonta ku darsanaysaa hadaan waxaan ku daray adu waxaan taaleeg badan ma doono so biyahan ku darayo waa muhiim intay ahaataa biyo yar marka malaaqad ayaan ku daray malaaqadan ku soo qaatay bunka umaan 2 malaaqadood oo caynkana ku dari doonaa waan tusi egg biyo intaas wax badan ma aha ka badisid biyaha kuma xoreeyo markaas waxa u baahan tahay baalkan frother oo arkaysin suu jam uu noqdo arkaysin taas ayuu noqday haddaa biyaha ka badisid saan kuma noqonayo marka biyaha waa loo yareeyaa markaana waxaan ku darayaa barafkii marka barafka وعينكم دي دياران سي هايستا barafka wax intaa leeg aday kugu xiran tahay waxaan ku darsanayaa caano caanaha caadiga oo ku dari kartaa anu almond milk ayaan ku daraa adoo wax intaa leeg markaan ku laaqayaan soo qaaday marka waxa ku macaanaysanaysaa syrup ama sonkor caadiya bade waxaad haysatid anu kani ayaan isticmaalaa badanka waxaa ka heli kartaa home sense waa 0 calories kani waa caramel so adoo iska badan ayaan ku daraa aba coffee-gaygi macaan uma baahid inta lacag iska khasaarisid so tani waa caynkaas laakiin anu imika waxaan sameeyaa waxaan ku daraa protein powder so kani waa brand aad iyo aad aan u jecel yahay Walmart ayaa ka heli kartaa imika Walmart-kaygu sale ayuu ku hayay isagoo yar baa mar hore soo iibsaday caadiyan kani waxa weeyaan $60 guys laakiin sale ayuu ku hayay haddaa Arabia la joogtid wuxuu ahaa Walmart-ka ku yaala Bayshore sale buu ahaa $75 so I don't know hadduu weli yaalo marka kani yar baa igu haray ahayd kubaad gooniya ku sameyn protein powder wuxuu fiican yahay haddaad sidoo kale hilibka iska ridaysid ama haddaad muruqa dhisasid laakiin waa adag tahay runtii anu intaan helo mid dhadhankiisu ii dhibayn and this one I really like it marka baalkan waxa weeyaan protein coffee guys markaas xabadan waxa weeyaan 25 grams so haddaad doontid kani baaba ku caneynaya coffee-gaaga waxaan ku daray biyo waa kaas waxaan ku daray coffee-gii jaamud buuba kasii dhigay and that's it coffee-gan waa high protein ku dhargayaa meal buuba ii noqon karaa it's really nice I love it inshallah maantana waxaan sameynaynaa rootiga guriga nigu hara glaasarka baraf ku xareeya mar hore channelkayga waan soo dhigay laakiin waxaan isla sameynaynaa maanta French toast oo foodkan gelin doono inshallah so taana hadhow waan sameynaynaa beautiful okay guys waxaan sameynaynaa French toast markaas ukunta
inta dunta ay ku dari kartaa ana waxaan ku bilaabaa horta aadu saddex ama afar actually afar ayaan ku bilaabanaa markaas quraacdan waxa weeyaan quraac ay noqon kartaa ama snack even waa macaan okay waxaan ku daray cinnamon iyo qolfo dhagooley bas udgoon yar ayuu keenaysaa kana waxaan vanilla extract waa quraac walaahi masha Allah healthy noqon kartaa waxay ku xiran tahay furunka ana furunkan isticmaalo rootiga kani waa xawaan gluten-free furun oo barafkan ku haystay markaas adaa kani oo kale isticmaasho furunkaasna rootigaasna bilaasan kor waa kaas kani dhan ayaan dhiganaa xagan ayaan ku daranaa furunka markaas furunka ama rootigaba soo mar jabinaysaa guys caanaha horta dhex dhiganaa suuqoyo adan wala sameyn soo ka daaya laba goor baan ka dhigay waa xaraan كذا إن بدن كده كتير ولا سيجون نقطة مكاس أنت ما سمعنا أنت كلا برفك وحريصا فريزر كا مكاس وكهيني أنا هذا تود أنو آمن ملك يعني كدرة وكو قوينا ساون waxaa ku dari kartaa protein powder iyo waxa doontid biyo intuu yar qaato man doonaya caano intuu yar qaato okay so furunkeena san rootigeena san buu soo baxay adu maaha mirid ama laba mirid ayaan yar saa u jajabinayay wuxuu noqonayaa sida caanashaah furun caanashaah darajada tahay wana wad garanaysaa waxaan ka hadlayo furun caanashaah marka saas u jajabisid waayo naalada markaan ku daro baalkan aan isku laaqay waa intuu meel kaste kala furunku waxaa jira furunkay ku xiran tahay rootigay ku xiran tahay kuwa waa markaaba dee caanaha qaadan oo kaaga baahan intaad dee caanaha ku yardaysa malaha 5 mir ama 10 mir laakiin kani waa gluten free gluten ma wala kaa hor u qaatay I think rooti baan ku yar beerin guys because wuxuu iga noqday fashaq rooti baan ku yar daray Okay guys, waa kan sanbu igu soo baxay oo arkasiin waa cake oo kale hadda waa furunkii aan rootigii aad arkasiin aan isku geeyay marka inta rootiga daadin lahayd san ayaa sameyn kartaa markaas bismillah walaalayaal imika waxaan hor joogaa gymkii saacadda iga dhacday horta nin maxaa markasta saacadda ay garida I'm never on time like it's crazy class waa la bilaabay laakiin waxa ma waan ka qayb gali waa saacad 10 mir ayay dhaaftay ina masha oh my god maanta classka dacadeen isniin kasta aan imaadaa maanta laakiin buuq maxaa dhacay ma September dhamaadkii baa lagu jiraa I don't know maanta meel aan dhigo alaabteeda aan waayaba hadda afarta markas maalin kasta taga caadiyaan I don't know waxa dhacay marka kaligay uma iska sameynay gymka class maanta kama qayb galin waan daalan yahay laakiin wallahi waxaan u fiirsaday hilib badan ayaa iga dhacay guys waxaan caymadayay 10 minute ayaan caymaday waxaan sameeyay horta treadmillka 3 minute ayaan sameeyay 10 minute waan caymaday markaan gymka bilaabay 2 minute bay naftuba i qabanaysaba so alhamdulillah yeah anyways maanta isniin gym check inshallah waa inoo berito guys السلام walaalayaal maanta waa misma roob ayaa day sidaad u arkasiin khalaas xagaagii way dhamaatay xagan markuu xagan baraf bilaabo Afrika oo markuu dhulku ugu macaan yahay marka Djibouti oo kale nacam waa jilaalkii markaas day ka faa'iideystay inshallah maanta waa self care routine waxaan ku socdaa xagan spa ku yaala massage ayaan soo qaadanayaa waxaan sameynayaa pedicure ayo lugahayga xagga dambe like
there's dead skin badan ayaa ku yaala markaas labada ayaan sameynaa maanta waxaan doonay inta maanta soo lugeeyo 10,000 steps laakiin roob baa da'aya markaa waan arki doonaa dee dhulku hadduu macaanaado hadhow toole waan soo lugeeni yes waa kaas programku maanta waa taasid haddii aad aragteen barnaamijka cusub aan soo dhigay YouTube aan u bixi ila tali ama qisa time weli magacaada waan raadinayaa laakiin waxaan imika soo dhigay one episode oo aan ka hadlayo gabadh ii soo dirtay qisadeeda maasha Allah horta dad badan ayaa qisooyinkooga ii soo diray jazakallahu khairan qisooyinkuna haddana waxay noqon kartaa qisooyin aad doonaysin bas intaa bulshada la wadaago hadday tahay success story ama waxa noloshaada ka baratay waan nii soo dhigi karaa barnaamijka waa barnaamijkeeni kulligeen oo dhanba markaas arbacadii ayaan soo dhigayaa jimcihiina waxaan ku daynayaa dee muuqaaladeeni dhiirigelinta dee soo daawada muuqaalkaas gabadhaas waxay ka hadlasay curada gurigeyga abeedi hooyadeed waxay kala tegeen markay ahayd 13 jir mise 7 jir aduu markay yareed markaas hooyadeed iyadaa caawinaysay waana curada markaas dee soomaalida waa iska taqaantiin curada gabadha curada especially waxyaabo badan ayaa laga sugaa mas'uuliyad culus ayaa markasta la duldhigaa markaas imika 25 sanadood kadib waxay ka cabanaysaa nacam familygeyga qoyskeyga weli ka sugaya iyada umbeel iyadoo hadda walaalaheedoo dhan jaamacad u dirto oo wala shaqeeyaan imika kulli 5 walaalo 6 ama 5 ayaa la dhashay badankoodu waa inamo way wala shaqeeyaan laakiin xitaa iyagoo shaqeeya oo jaamacad ka bixisay weli yadaa laga sugaa beelkii guriga hooyadeed waxay joogtaa Boorame markaas aduu qisada soo daawada taladan siina waad arki doontiin comment section kana de waxa dad baa iyaguna taladooda soo qoray markaas soo daawada qisooyinka kiinana ii soo dira xagan dana emailkaygaan soo dhigayaa insha Allah walaalayaal waxaan rajeynayaa walaalaynta ka heli doontiin series kaas waayo dad badan ayaa ii soo dira problemadooda mushkilada haysata oo raba intaan dee la taliyo markaas I think waxaan rajeynayaa walaalaynta ka heshin insha Allah taala waa kaas walaalayaal meeshii masaajka waaba jooga gurigeyga agteeda ahayd spaaga dee insha Allah waan yar duubi way iska wanaagsan tahay walahi maalintaas la iska baxo la iska soo nafiso xaga hore ma dhigi karaa not sure xaguna ma iska dhigay way iska wanaagsan tahay inta la iska baxo la iska soo nafiso oo naftaada ka shaqaysid waayo shaqo horta ma dhamaato dibadaha iyo Afrika ba walahi Djibouti intaan joogay waa caymadayo oo iyaga soo shaqaysatana dee Djibouti waa isku mid way caymadaan caamil lagama baxo imika Afrika sidii wuxuu noqday dibadaha halkaas guys gaariga xagan ayaan dhigi qisado kiyoond agoqaha xagan ayaan dhigi waan soo massage hadii aad shaqaysiina ogaada taasid ka faa'iideysta insurance ka haysatiin waa shaqo kasta badanka shaqo kasta xagan dibadaha Canada anyways shaqada ka bixinaysaa 80% shaqada bixisa inta kalena waxaan isticmaalnaa insurance ka odagayga labadaas marka xumo bixi massage-ka sanadkiina waxaad u leedahay anu 4 goor oo de insurance-kayga bixinayso odageygana isaguna 4 goor isaguma ba tago markaana labadaba isticmaala so yes inshallah ina masha guys